nabadgelyo lagu helay ka qaalisan wax walba geesinimada iyo go'aanka waa sida nabadgelyada in la qaato idinkana aad baan idin ku bogaadinaynaa waan idin ka mahadcelinaa annaguna wixii nala gudbeen hawl waajibaadka iyo hadal ila waan gelinaa ka siyaasiyiin ahaan ka mas-uuliyiin ahaan ka odayaal ahaan ka beel ahaan intaba diyaar baa wax gaartay labada beelood waxaan leeyahay waa kelmadda maalintii hore nin baa laga sheegay anuunbaa akhira sheegay arwalaal noqon waa xigmado badan baynu u leenahay marka soomaalida kale laga yimaado dhibaatada waa aragga inuu deegaanka marka laga hadlay ninkii yidhi inta lool baan u taliyaa inta dhibaatay uma taliyaa inta lool baan u taliyaa qaar adduuni khatar maalintan talada hayana toban mahayn maantan talaha yar toban mahayo war cashar inuu ugu filan baynu dhibaato u haysanaa waxaan oran lahaa dadweynaha arrintaas kusiisa gobollada ka soo jeeda inay si wada jir oo muyee miisaan bale arrinta uga qayb qaataan una soo dhaweyn una taageera madaxda khaatumo ee wadahadalka ku jirta iyagana waxaan ku boorinayaa dadka inay mideeyaan arrintan loo dhammaado waajibaadka dadka gobollada digaal inay u dhammaadaan heshiiska iyo shirarka iyo wadahadalka taasana dadku boorinayaa madaxda iyo shacabka intaas ku boorinayaan soo dhaweyn dadku una u dhanyahay waxaan waa masiirkoodii in loo dhammaado cilood madaxda dhaqankuna waa muhiim iyagana waxaan ku boorinayaa in shirarka badan ee kala docodyada ay tilla iska daaya ay wada hadlaan iyagu haddii iyo qolyaha iyo deegaanka wixii gudahooda ka jirana ay ku dhameeyaan sida aan anagu u qaadanay xukuumad ahaan iyo dad ahaanba loo soo dhaweynayay inay iyaguna u qaataan loo soo dhaweeyo tafaraaruna aana yeelan loo dhammaaday wadajirkay ku qurxoonta aad baan weliba qolada dhaqanka ugu boorinaya arrinta qofka xuquuqdiisii waa dimuqraadiyad maa wax diinta iyo shuruucdan iyo dhaqankeena ka hor imaanaya waa inaad codayso wixii aad rasinayo sharcidana wax kuuqsa qofkii aad doonaysa inaad doon dhowr arrin uu kal muhiim ya maalinta codayntaas tibaado annaga waad lacanaatan qolaha iyaga ku jirta anigana igu daro iyo rag kaloo fara badan oo iga soo horreeyay hadda labaatariyasina kuraasta ku jiriya waadna haarantaana waxaa tilan waxba kuma maqlaan idinka tegi maayaan haddaydan kaar kaa qaadana waan ku soo noqonayna laakiin haddaad kaarka qaadata waad si kala bedeli kartaan waa mid kaloo annaga la dhaamaan markaa tala ku bedelaad meesha geysanaysa shacabka qurbajoogta meel kastaba ha joogay gobollada awlasha dadkan gurmadkoodu wax loo kala hadhi karama wax cid walba ay u baahan yihiin maanta waa arrin aada u dheer waqtiga la filayay xilli roobaadkana waqti durugsan aad baan ugu boorinayaa marka hore inay ka qayb qaataan dowladdu waxay gurmad geli lahayd shacabka deegaanada jooga intaba waa diyaar waana la wadaa waana kordhinaynaa insha allahu tacala laakiin horta qurba joogta diyaasbarada iyo cid kastoo ganacsatoo gobolladaa inay ka qayb qaataan abaartaasi